arin aad iyo aad u fiican. Waxaa laga yaabaa idinka raggiin da'da yar leh inaadan soo gaarin ee aad wax weyn u kosin taallooyinkaas. Taallooyinkaas taallooyin ilqabad leh dhaqankeenna, kaljarkeenna iyo caasimadeenna oo muuqaalkeeda bilacda muxuu ahay wanaajinaya ay ahaayeen. Weli waxbaa sii dhiman. Muxuu ahay jardiinooyinkii caalamiga ahaa ee lagu nasan jiray ubax qurux badan la isku beeraa ee dhalinyarta intay isugu yimaadeen ay ku sheekaystaan ayaa sii maqan. Waxaa sii maqan muxuu ahay hanti kale oo qaranka uu leeyahay oo muxuu ahay muhiim u ah oo bilacda magaalada qurxinaya ayaa sii maqan. Kuwaasaa la rabaa in la raadiyo. Laakiin aad iyo aadaan u soo dhaweynaa taallooyinka shanta ah. Qofka markiis wax qabanayo looma leexiyo. Istuutus waay oo lala waayo macnaheeda waxay u dhigantaa istuutus waay. Qofka shaqadiisana laguma tilmaamo inay istuutus tahay. Waxaan leeyahay arrintaas ma qabato. Hawl fiican oo la qabto waaye. Muxuu ahay cid walbana siyaasadda waa qori uu sidhiib. Berito maanta kuuhaa joogo beri kuu kala qabanayo. Shalay kuuhaa joogo maanta kuwaanaa joogo beri kuu kala qabanayo. Marka hawl muxuu ahay ay wanaagsan ay qabteen waay loona xil saartay. Marka inaad lagu tilmaamo muxuu ahay olola oo siyaasadeed waay oo doorasho lagu doonayo. Dabcan ninkii hawl fiican qabto ololay u tahay capacibility ay u tahay CV-gay u galay hawl fiican ninkii qabto. Laakiin shaqa ummadda ay u baahneed waaye.